السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي ونكسن ويضعوا وضعي الملك استو جوكتان وبرنامج أنه كقهد لأنه دور الشد مدحوينها جمهورية فدرال كصوماليا ومانتا وبيشا سبتمبر أي طبان تهي حد الله فرديو مقالة مقديشة ويدو حلبانة بارلمانكا إن بدن لغسو غيي بل إن أي كانان مدحوينه كوها بون دالك صوماليا إن وكسارو لباتوي كمانتا هايستا doorashadii tan ku xigtay ee madaxweyne dalka Soomaaliya uu yeesho lagu soo doortay waxa ahayd 1900 laha iyo 67 xilligaasi oo Allah u naxriistay madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharbaarke baarlamaanka Soomaaliya uu u doortay in uu noqdo madaxweynaha dalka Soomaaliya isagoo markaas ka socday xisbiga SYL tan iyo intii wadanku xornimada uu qaatay 1960 isagoo talada majaraha dalka u hayay شريعة تركي بشي أكتوبر أيا الله نحرستي عبد الرشيد علي شرمار كلا ديلي كوية لباطن كي لحمة المتكدق أكتوبر أيا إسنا مركاسي وحا قبصدي أو ملتين كو قبصدي دلكا إذا مضى دلكا صوماليا وهو قامنا يجنال المحمد سيادة بره كوية لباطن صنادو دا أيا مركا يقول هين يقو قبصد شدا حكم كاسي sal uga dhigay ama uu ku saleeyay in 9 sanadood ee jamhuuriyadda dimuqraadiga ee Soomaaliya xorta ahayd in dawladaha shacabka ah ee jiray ay ahaayeen kuwa musuqmaasuqa oo luunsaday hantidii dadweynaha isla markaasina waxa ay qabsadeen ama ummada ay u qabteen aanay jirin arintaasii oo gabaad ay uga dhigeen inqilaabkii military ee kaanku ama military-ga Soomaaliya uu ku qabsaday 1969 2020 kaasi sanadood ee ka dambeeyay oo laga bilaabo bishii January 1990 ilaa iyo maanta oo bisha September ay toban tahay 2020 sanadood in ku dhaw ayaa dalka Soomaaliya waxa ka jiray ama dawlad la'aan ama dagaal ogeyaal iyagu meelo badan ka talinayay ama dawlado tabar daran oo markaasi waxyaabihii laga doonayo ummada inay u qabtaan ku guuleysan waayay hase ahaatee maanta ayaa hadaba wajiga cusub uu u bilowday jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya iyadoo xildhibaanada imika codkooda bixin doona maanta oo bisha September ay toban tahay taariikh weyn ay ku yeelan doonto ummada Soomaaliyeed laga sugayo in ay ka saaraan dhibaatooyinkaasi faraha badan ee 2020 sanadood soo jiitamayay ee soo ragaadiyay ummada Soomaaliyeed su'aalaha hadaba markaasi la isweydiinayaa waxa weeye ma ku guuleysan doonaa baarlamaanka dalka Soomaaliya ee maanta laga sugayay inay madaxweynaha rasmiga ah ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya yeelato in ay soo xulaan madaxweyne maanta ka saara dhibaatooyinkaasi oo ah midka shacabka Soomaaliyeed ay ka sugayaan in ay u soo xulaan oo codkooda ay ku soo siiyaan mise waxay noqon doontaa in ay keenan mid ay ku qaybsamaan oo markaasi mid walba codkiisa uu siiyo qofka isagu shakhsiyan markaasi isleeyahay waa aad rabtaa ee uuna u arkaynin in uu yahay kii shacabka Soomaaliyeed ku haboonaa in dhibaatooyinkaasi ka saaro arrimahaasi anagu ku eegaynaa inkastoo imika baarlamaanku uu salaadii duhur uu ku maqan yahay isla markaasina laga yaabo in qadana ay ku darsadaan oo muddo ay maqnaadaan ayaa imika waxaan ku eegaynaa bal marka hore Cabdikariim Cali oo ka tirsan telefishinka Soomaaliya Channel oo isagu shalay tom magaalada London soo dhaxmaray dad badan soo weydiyay aragtidooda waxa ay ka qabaan ama cid ay isleeyihiin maanta waa uu ku haboon yahay dalka Soomaaliya in uu madaxweyne u noqdo inkastoo magaalada London ay joogan hase ahaatee waxa ay ka turjumayaan codkooda iyo aragtidooda qofka ay leeyihiin waa uu ku haboon yahay waana kan waxaan u arkaa Sheikh Shariif Sheikh Ahmed inuu yahay ninka istaahilo in lagu celiyo 4 sano hor leh bismillaahir rahmaanir rahiim hadii aan fursad heli lahaa waxaan dooran lahaa musharaxa Cabdiweli Cali Kaas waxaan oran lahaa professor Cabdiweli Cali Kaas ayaan oran lahaa laba nin waxaan codayn lahaa professor Ahmed Samatar iyo maxaa Cabdullaahi Farmaajo horta waxa soo socda Ilaahay ba garanaya laakiin hadii aan saadaalino oo qiyaasnaan waxaan leeyahay aragtideeda Sheikh Shariif Sheikh Ahmed ku guuleysto iyo u badan tahay madaxweynaha wadanka hadda haya Sheikh Shariif Sheikh Ahmed oo ah nin Soomaali ah wadani ah afkaaba shaqadiisana wali qabiye tahay asagaa jeclaan lahaa brother inuu xukunka sii hayo waxaan codayn lahaa Baadiyo kuwa ku kalsoonahay
وأنين فكر له ودن كان أقام بدن أوله وآدو في عنه وحان دوران لها أنيقا كان إذا هذا فرماتشو أما يوسف قرات يدو لدي كرولي فرماتشو وحبو قبان كراهوران وحبو سوق بطي طورشادة كده عيسى الصوماليا سيدا درادد قفو إلهي وتلقى لها ليرونسي وحان دوران لها شيخ شريف أساقو أنا أفيرنا وحيالة فرابدن سيدا ودن كو نبت قليل وخصو لغي إياه أساقو إذا تبقل سويهين وحان أشو إلها محمد عبد الله فرماتشو كنتي كاسو مرينة يؤنو قبان كرو waxyaabo badan aan hore dhaw aragnay waxa uu qabtay waxyaabo ka mid ah runtii dibku waxa ka saari karo ilaahay ka soo koof mudana farmaajo laana uu ninka kaliyo aqoonyanka oo maskax furan oo dhalinyaro ah oo sidii jawaar amal maskaxiisa u shaqeynayso waa farmaajo in doorasho haday noqoto waxa dhehela in oo mar laakiin ani waxaan sii jeclaan lahaa in farmaajo noosii noqdo insha Allah ani waxaan dooran lahaa qofkan dooran lahaa waa aqana laakiin hada nasiib darro dadweynaha waxna doornayaan xal dhibaato waxa dooranayo yaa lacag badan iyo shilimaad badan iyo waxa lagu doortaa laakiin hadaan dooran lahaa aniga waxaan dooran lahaa dad fiican oo diin iyo wax walba oo meesha aan ka dhax arko waxa kamid Cabdiraxmaan Baadiyo waxa kaasi wuxuu ahaa Cabdikareen Cali oo inuu soo ururiyay fakarka ama aragtida dadka bal markana aynu milicsanno dhinaca kale عمر الشيخ آذن أياها إسنا وحاو مكرفونك الله دحمري حافد هايس إيوه أقاقار كيدا إساقو مركاسي كصوتو باي دادكو أركتدا أي كاقبان دورا شداسي ياسيدا إيوه هديو عدك اللويديو أي أعوضين لهايين أما عدا أي ورق لهايين صوماليا إن أملحوين أو النقضو وحن دحتاقنا هاي هايس تاون سنتر هالكاس أو أن كوري سندون ومدى صوماليا تساكا فكرتا أي كاقبان إيوه رجدا أي كاقبان دورا شدا saaka dhacaysa dad badan baa aroornimadii soo kacay oo wali seexan oo horta iyo televisionada oo daawanayay si taas u baahanay aad arkaysaan saaka oo arweer hore ay tahay waxaan hortaaganahay maqaayad kamida maqaayadaha Soomaalidu ay fadhiistaan oo ku taala magaalada London ina halkaas oo aanu ka hadda ka wareysan doono bal dadka meesha ku jira raayigooda waxa ay ka qabaan saaka doorashada ka dhacaysa magaalada Muqdisho iyo rajooyinka ay leeyihiin saada magaalada London hadda waa aroor hore hadda salaas subax baan ka soo baxday dadkiina wali muxuu ahaa shaqooyinka imey aadin hadda arurta iskuulka lama geeyin dadku u badan yihiin waxa la helaa markii iskuulka arurta ay geeyaan iyo waqtigay ka dambeeyay ayay shaqo aadaan halkaas aan waxaan rajaynaynaa bal inaannu dadka idin ka soo dabin doono raayigooda iyo sida ay yihiin waxaan u maleynayaa saacadda inay tahay 6:00 iyo rubi waxaan saacadda u soo jeedaa waxaan u tukaday waxay tahay inaan madaxweyne aan leenahay oo Soomaaliya ka taagan oo saaka la doorto inaan indhahay ku arko oo TV-ga hortiisa aan taagnaado hambalyeena uu gudbiyo ummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaan ku bilaabayaa magacayga waa Saciid Cabdi Samatar waxaan fakarkayga ka hadlayaa dawladda Soomaaliyeed oo saaka la rajaynayo madaxweyne in la doorto waxaan u rajaynayaa madaxweyne cusub oo waj cusub in la doorto madax cusub in la doorto nin Soomaaliya wax u taraya oo maareeyta mustaqbalkeeda iyo wanaageeda iyo taladeeda meel ligi karana in la doortan rajaynaya waxaan u hambalyeynayaa Soomaaliya Ilaahay inuu khayrka waafajiyo barwaaqo iyo nabadna inaan helo madaxweyne daacadna inaan helo muhiim ah marka saasaan ummada Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaa saakana Ilaahay khayrka ina waafajiyo wixii ka soo baxana waxaan u rajaynaynaa khayr badan baan u rajaynaynaa insha Allah wixii mucaaradana aan iska deyno dadka wixii ninkii la doorto aan talada siino hadii Ilaahay idmo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh khayr baan u rajaynayaa ummada Soomaaliyeed TV-gana khayr baan u rajaynayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh kacayga waxa la yidhaahdaa mubaarak ilaac waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in saaka Soomaalida ay madaxweyne dooranayaan gaar ahaan Soomaalida Koonfureed anigu waxaan ka soo jeedaa wadanka Soomaaliland aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay isaga madaxweyne la dooranayo waxaan rajaynayaa mid kastaba ha ahaadee kii ka dhibaatada ka saaraya in Ilaahay waafajiyo inay doortaan aad iyo aad baad u mahadsantahay haddana waxaan idin ku soo celin doonaa waxaan dib idin ku celin doonayaa studiyaha maxamed yare iyo xasan
أدي أد أيو عمر الشيخ أذن أمها تسيهي ونوغا سوور همجي مغالا دا لدن إيا عراقت دا حدد كاسي ورايستي أي قبان إساقا أو سوو قدبنا يأي سيد برنامجكا آن كفريبا وحا ماانتا لغسوغيا بارلمانكا سوماليا إن أي دلكا أو سميان أما أي أوليسان أما أي أودورتان با مدح وينا شعبك سومالياد او كسوغيو او شروضها تشعبك مركا اي نو ايغنا اي تاي انو يهي مدح وينا كرتيله اقوان له دالكا كساري كرايا لباتة دا ماانتا كوچيرتا ان بدن اريقاسي لباتة دوا مددكا سومالياد هاد ياجرالي اي كسو عالعليان او اي مروال با عربكا كودفتان يدو اي تاي مددا ما دام كوي لباتة سندود ان كودوا مكا بدن با اي تاي حلقاسي دالكا سوماليا oo baba asana dhinaca dhaqaalaha waxbarashada bulshada iyo dawladnimadii intubaaha ay ka baba asana dalku waxa imka marka studio haada ila jooga sakariya isticmaar iyo abuukar cawaale oo iyagu ah dadka joogtada ee fakarkooda televisionka Somali channel ka dhiba markaas iyagu aan oran karno waa dadka hadiyo jeeraale diyaar ka weyn ay umada Soomaaliyeed ka qabtiraan aarada ay ka qaban dalka Soomaaliya waxa uu doonayo iyo hadba wixii la soo gudboonaada halku meesha uu ku jiray iyagoo muujiyo oo markaasi tilmaama in Abuukar marka aynu eegno baarlamaankii maanta 207 ayaa imika maanta laga sugayaa codkooda in ay diibaan in balintaynaan u gelin seebaad u arkayseen jawigii baarlamaanka markii maanta la furay khudbadii gudoomiyaha uu jeedinayay in iyo sidii jawigu ku bilowday Abuukar horta bismillaahir rahmaanir rahiim horta shaaf iyo maadsantaa casumaadada in maanta waxaan u aragnaa in shakhsiyan baalin taariikhi ah in maalinkaas laftigeeda waxay noqon kartaa in maalin khayr badan iyo horumar lagu xasuusto oo wax badan la gaaray ama maalin waxay noqon kartaa la oran karo in aleelaha sidii la maan la qonsowa laakiin hadda ahamigeeyagu iyo sida aan waxu aragnay iyo sida wax ku bilaameen in alxamdulillaah ku faraxsanna so far أي سكرية شاف وما تنتهي بل مرتقات كنا نوفي سادقي سومان شانل برونتي دور شده مانتا يجوبيق بارلمان كوحيرنا ومد آدو فرحد بدن وضد بدن وصوماليا دلنير اي وايلي الرولة با اي آد وفرح سيهين ما داما ومركي قول ريسي أنا أركو صومالي دا أورونتي آد إشا وحيا مرحلة دا مانتا يسبدلك سو بحيدونا marka jawiga maanta baarlamaanka xiran aniga dareenkayga iyo inta ila qaybsanay Soomaalida aan la qaybsanay waxay tahay jawi aad u sare mana qiyaasi karo runtii dadka Soomaaliyeed baarlamaankaasi fadhiya waxay ka sugayaan natiijo aad u wanaagsan in ay soo saaraan taasi oo ah madaxweyne aqoon iyo karti iyo wax qabad intaba leh in maanta ay keenaan taas waa dadweynuhu u doonayo xildhibaanada baarlamaanku ay doonayaan waxa laga yaabaa in iyana mid gaar ah ay noqoto ma isleedihiin codkooda markay xildhibaanadu ay dhiibayaan arrinta dadweynuhu ay doonayaan ayay ku saleynayaan mise waxay ku saleyn doonaan rabitaanka shakhsiga ah ee qofka batabeesha uu ka soo jeeday ku saleyn doonaan mise taad ummada Soomaaliyeed ay doonayso ayay ku saleyn doonaan sakri horta xildhibaanadu waxay wakiil ka yihiin shacabka marka loo fiiriyo maadaama hadda Soomaaliya nidaam xisaab ah kama jiraan waxa ka jira nidaam qabiil ah qabiilku marka uu xildhibaanku matalaya kaliya qabiilka matalaya ummada oo dhan buu matalaya waxaan ka filaynaa in kaadir wadanka hoggaamin kara oo runtii naga saari kara dhibkan in dargaadsada koobilaata ka sii dalka ka jiray inay noo soo dooraan taa kaliya ma waxaan ka filaynaa inay iyaguna noqdaan tusaale wanaagsan marka waxaa laga filayaa inay isbeddelka cusub ee hoggaanka dalka aan fili doono inay iyagu horseed u noqdaan si markaas aynu tiigsano meesha aan u baahannahay aynu gaari rabno ah inaan dhibaatada ka baxno jawi nabada Soomaaliya iyo horumar iyo barwaaqo aanu gaarno ayaan ka filanaynaa inay noo dooran hoggaankii nabad lahaa Abuukar maadaama lagu saleeyay soo xuludeedu odayaal dhaqameedkii ayaa soo xulay odayaal dhaqameedku waxay wakiil ka yihiin bulshada Soomaaliyeed bay ka yihiin hase ahaatee marka aan eegno 22 sanadood ee imka dalku uu burbursanaa waxa Soomaaliya had iyo jeer qalbiga iyo dhigihiisa ku soo dhacayay daacadna loo ahaa waxa ay dhinaca reerka ma isleedahay marka baarlamaanku maanta mar hadii ay soo gudbeen oo maanta iyagu arintu ay taagan tahay arinta ku shaqeyn maayaan oo way ka baxayaan mise waxa isleedahay wali saameyntii reerka iyo beeshu meesha way taalaa horta talaabo weyn oo hal mar lama wada qaabi karo waxaan aaminsanahay tan inay tahay talaabo hadii lagu soo xulay beel ahaan
waxa ka buuxa oo isbeddelka hor laga filayo waa niman aqoon yahana waa niman qurba jooga ku jira rag laftigoodu wadanka jooga ku jira waxaan u maleynayaa in sida xataa isu kaalmeysanayaan iyo sida gurubaysiga u sameynayaan xataa qabiilkii inuu meesha kasii baxayo waana ku hanweynaa runtii waxaa la oran karaa caqligii iyo cilmigii ummadda soomaaliyeed maanta muqdisho ku dhan yahay hanweyn baana loo hayaa inay wax la taaban karo oo horumar iyo barwaaqo u horseeda soomaaliya ay meesha kasoo baxaan. Dad baan shaki baa laga yaabaa in ummadda soomaalidu ay qabto, inkasta oo afku laga sheegayo in waxa wanaagsan uu sidaa yahay, haddana ficil ahaan waxaa laga yaabaa dadku waxa uu sheegayo in iyo waxa hadhow soo baxaya ay kala duwanaadaan. Masalan, marka aynu ogno iyaga laftigood maadaama ay reer ay ku yimaadeen oo xildhibaanadu sidaa ay ku yimaadeen, dadka sharaxana dad fara badan oo nin walba gobolkuu ka yimid iyo beeshuu ka yimid ay ku jiraan, ay jirtana hadhowta soomaalida waxa la fiqi tolki kama janna tago maahmaha soomaaliyeeda oo hadhowta taasi afka marka warqada meesha marka miiska la geeyo qofka laga yaabo waxa uu banaanka ka sheegayey iyo waxa uu markaasi ku dhaqa iyo halka uu cidda u xariiqayay in ay kala duwanaato, ma dhici kartaa arintaasi markaa inay si kariya ay dhacdo? Horta shaafi mujtamacina soomaaliga mujtamac runtii qabali ku dhisan waana wax caadayno ah, laakiin hadda dad fiiriso doorashadan waxa ay runtii soo kordhisay waan oran karo marka ugu horeysa gashanbuurisi siyaasadeed ama taxaaluf siyaasadeed dad kala qabiil duwan oo kala ra'yi duwan laakiin doonaya inay bal wax in isugu yimaadaan. Marka rajo weyn baan ku qabaa in arrinkaas uu suurtagal noqdo. Waanaad arkaysaa hadda magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey xodxodasho siyaasadeed baa ka jiray oo runtii dadka siyaasiyiinta ah ee kala deegaanada duwan ay wadaan. Marka taa lafteeda dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ay rajo gelisay oo hadda waxaad moodaa in nidaamkii qabiilka tartiib tartiib looga soo baxayo. Marka waxaan ku niyadsamahay in xildhibaanadu iyaga laftooda ay fikirka nooca ay qabaan aynu arkaan qofka danta dadku ugu jiro inay dooran doonaan. Ragga safka hore fadhiya waynu arkaynay musharaxiinta shan iyo labaatankii saddexba ka tanaasulay oo sida ay sheegayeen waliyaha maamulka wadaaya ay sheegayeen saddex nin ayaa ka haray, waxaa soo haray 22 qof ayaa soo haray. Bal aragtidiina dadka maanta u soo baxay in ay matalaan ummadda Soomaaliya haddii mid waliba uu ku guuleysto shaqsi marka loo eego ma isleedihiin dadkaasi iminka safka hore fadhiya ee doorashada u taagan ama doonaya in la soo doorto ma yihiin dadkii Soomaaliya maanta ay u baahnayd kii la doortaaba in uu ka saari karayo dhibaatada? Ayay Abukar, horta waa la isku lafan yahay. Dad badan oo kuwaalatiyo kala duwan oo nin waxaa laga yaabaa eriy uu ku fiican yahay ninka kale inuusan ku fiicnayn, nin baa sheekh ah, nin baa wadaad ah, nin baa maadi labada cilmiba isku haysta, nin baa xirfado iyo experience iyo soo maray waxaan dhan soo maray. Marka waa la oran karaa maskaxdii way isugu dhantahay haddii iyaga laftigoodu ninkuna hadduu waayay madaxweynenimada rolol badan oo kale oo dowladda ka cayaari karaa jirta. Marka waxaan runtii oran karnaa rag badanoo waxaa ku jira loo hanweyn yahay, ragna waxaa la oran karaa waa la baroobayey waa la arkay hami dheero sida oo sa usii weyn oo mugweyna loo sii qabaana ma jirto. Ragga hadda meesha fadhiya badidood waa runtii waa dad u qalmeyn dalka hogaamiyaan, aan ku tuhmayna aqoon diin iyo runtii waa aragnimo. Waa sida Abukar sheegay, rag iyaguna waa jiraan ku fashilmay hogaanka dalka, laakiin marka la fiiriyo rajo badan baa waxaa la qabaa inay soo baxaan dad maanta hogaamin doona ummadda Soomaaliyeed ka saara dhibka. Sida aan warka ku hayana hadda waxaa jira xulafaysi siyaasadeed oo runtii aan la qiimeyn karin awoodda intuu leegahay, laakiin weli qiimeynta hadda soo baxaysa ma jiro xildhibaan musharax cod rasmi ah haysta. Waxaa ka shalayto marka aynu eegno xildhibaanadu waxay jeediyeen ama sidii shuruudaha kamid ahayd in qof waliba uu jeediyo sore daraad khudbadii baarlamaanka uu ugu sheegi lahaa waxqabadkiisa sida uu wax u qabanayo ee uu
ku iibinayay in codka lagu siiyo baarlamaanka uu kaga gadayay yacni arintaa ayaan dalka u qabanayaa hadii aniga la i doorto waana kan arintii aan dalka u qaban lahaa khudbadahaasi markii aad dhageysateen sidee baad u aragteen anigu shaafiyo sharax walba barnaamijkiisu waa soo gudbiyay anigu xalay halkan ka sheegay kuma qiimeyn karo barnaamijka ay soo gudbiyeen laakiin waxaan rabaa inaan ummadda u sheego waxaan ku qiimeynayaa marka ugu horeysa dad qofka inuu dareen la wadaago dalka 20-kii sane ee burburka aynu ku jirnay dhibaatadii dheereed qofka musharaxa ah ee dalka ka warqabay ee ka shaqeeyay ee runtii mar walba u taagnaa inuu dalka dhibka dadka ah haysta uu la qaybsado waa kuma anigu xalay halkan si cad uga sheegay dadkan arkayay dad aad u fara badan baa jira laakiin musharax baadiyo iyo musharax abdulli gaas labadaba 2020-kii sanad dalka qayb weyn bay ka qaateen inaa waxbarashada ama ha noqoto dhisme ama ha noqoto aqoonti dalka marka anigu waxaan qabaa hadday jiraan dad kale iyaguna sidaa la mid ah in lagu doorto qofka inuu dalka wax u qabtay kaliya inaan lagu qiimeyn waa la soo diyaarin karaa barnaamij laakiin barnaamijku wuxuu u baahan yahay hirgelin iyo qiimeyn qiimeynta lagu qiimeynayo waxa weeye saan hore u sheegay qofku waa inuu dalka ku xirnaa ummaddana wax u qabtay ma isleedahay xubnaha baarlamaanku ama xildhibaanada baarlamaanku khudbadihii loo jeediyey ayay ku salayn doonaan codka ay bixin doonaan mise waxaad isleedahay yacni nin walba khudbadiisa isagu way jeedo sharti lagu xiray bay ahayd laakiin xildhibaanadu sidii ay doonaan bay iyagu codkooda ay u bixinayaan khudbadaasi wax qiima leh oo sidaas marka hadda ka bedelaysa khudbadu horta sideeda waxaa loo isticmaalaa xiritaankii qofkaas waxqabadkiisii oo dhan inta la eegay waa xiritaankii uu ku soo xirayay kayskiisa war intaasaan qabanayaa intaasna waa soo wadaaya ha layga qabto taa kaliya laguma qiimeyn karo xildhibaanada waxaan u maleynayaa inay historiga dib u eegi doonaan inay oogi doonaan dadka xataa nabadoodii qofka liidarkaa siyaalo hogaamiyaha ah siyaalo badan baa loo baroobeeyaa hanjabaad baa loogu baroobeeyaa in naftiisa halis la geliya loogu baroobeeyaa waxaa laga eegayaa qofkani ma yahay qof haddii inta beri loo cagajugleeyo iska carareeya ama noqdaa mid iska hogaansama oo dan walba laga fushado marka waxaan u malaynayaa khudbada keliya inaan lagu aasaasayn la fiirinayo waryaa wax qaban jiray waryaa hadda meesha la joogana soo gaarsiiyey waryaa goboladii xoreeyey macnaha waxqabadkaasoo dhan baa la eegaya waa hagaaga dhinaca telefoonka ah ayaynu eegayna iyadoo daawadayaashu ay iyaguna nagala qayb qaadanayaan halo halo tvga iska gaabi tvga fadlan tvga iska gaabi ha halkeed ka soo hadlaysa iyo magacaaga halo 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 asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmatullahi magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso waa magacay waa cabdishakuur cabdilaahi waa bare muuse haya cabdishakuur xageed ka soo hadlaysaa waa waxaan ka soo hadlayaa holland okay holland baad ka soo hadlaysaa fakarkaagu muxuu yahay sideed u aragtaa farxad baan kala gelin waaye maanta ma taqaanaa inay siintii in kale haye kadib kolkii aan maaragtay ma taqaanaa aan aragnay muugtahay dadkeenii oo u bislaaday in ma taqaanaa ay dimuqraadiyadda iyo walaalnimada iyo soomaalidii ma taqaanaa wax badan aan sugaynay ay maanta garteen dhammaan waxaa maaragtay igu dhalisay farxad musharaciintii meesha maanta isku soo wada taagay ayaamahan oo dhan aan dhegaysanayna khudbadahooga waxaad moodaysaa moogtahay in dowladdeennii aan maaragtay wax badan aan sugaynay in ilaahay uula soo celiyey marka waxaan haddaan qurbajoogta lahay waxaan maaragtay aada u ayidsannahay inta gudaha joogtay inta dibadda joogtaba nabadgelyadu inay tahay muftaaxa keliya ee haysa nolosha maanta aadamaha abaarta iyo qaxa iyo dagaaladu ay maaragtay cawaaqib fara badan ku reebeen walaal hadal badan hanma buuxsha la yidhi waxaan leeyahay soomaaliya ha noolaato ilaahayna madaxweynaha maanta aan sugayno adduu noo soo saaro aan nooga dhigo ku dadka iyo dalkaba ku hogaamiya saacad cabdishakuur
dadka hoolan kula jooga iyo saaxiibada sidaybay iyagu u arkaan arrinta maanta ka socota magaalada Muqdisho. Wallahi hadda anigu waxaan ka soo hadlayaa gurigeygii, laakiin niman badan wada asxaab nahay oo aan qaarna wada shaqeyno, waxaan ilaa saaka telefoonka gacanta ku wada xiriirinay. Waxaad moodaa dadka hoolad ku nool oo dhan inay maanta sida Soomaalida dunida ku baahsan oo dhan ay intaha ku hayaan in ku laga saara ciriiriga, ku laga saara maartay dowladnimadii, ku laga saara eexdii iyo qabiilkii, in maanta ay noo soo xulaan lolayaasha baarlamaanka ee maanta inaga jooga Muqdisho, caasimadeena xariifka. Wagaago aad baad Cabdishakuur u mahadsantahay. Kaas wuxuu ahaa Cabdishakuur Waaberi oo kasoo hadlayay dalka Holland. Iyo telefoonka xiga. Halo, salaam aleykum. Halo, salaam aleykum. Waalaykum assalaam waraxmatullahi. Magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlayso? Magacaygu waa Maxamed. Haye Maxamed, maxaa fikirkaagu iyo su'aal waa mise waa tala soo jeedin? Horta niyo marka hore fikirta aan soo saashay ku bedelsanaa fikirka ma soo jeedin. Aan rawo waxay tahay Ilaahay waxaan ka baryaynaa nin Ilaahay diinta nagu xukumo. Inuu meesha nooga soo saaro. Sax, amiin. Musharaxiintana waa daawanahay nin yiri male Ilaahay kitaab. Nin walba wuxuu leeyahay saabaan samayn doonaa. Waabaan samayn doonaa, waabaan war sidaa samaynayso ta adduunkan aad taagan tahay naftiya ku gelima kood. Su-aasha qof waa inuu isweydiiyo. Kale haddaan muslim anaga horta nin Soomaaliya naha qof kristaana nagu jiro walilahi alxamd. Okay. Haddaan idhaahdaan madaxweynaha muxuu la baqayaa, muxuu ninka sharxay, muxuu dhiibay hore anaga haddaa i dooratiin qaabka Ilaahay ninku xukumaa bal ma dhihi karo sabeenna umare dastuur baa ka horeeya oo mays la dhigi. Okay. Maxamed aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasna wuxuu ahaa Maxamed oo kasoo hadlayay London. Abu Karl, dadka imika u sharaxan madaxweynaha Soomaaliya in ay noqdaan badi waxay ka wada tageen dibadda oo dad qurba jooga, waxaa laga yaabaa muddo dheer in aanay dalkii aanay waxba kala soconin, ama aanay aragba oo qaarkood laga yaabo magaalada Muqdisho inay hadda ay ugu horeyso. Ma isleedahay ninkii 20 sannadood iyo ku dhowaa dalka kasoo maqnaa, isagoo dad baa imika mushaxinta qaarkood way joogeen, qaar day xukunkay soo hayeen, qaar waa ay joogeen, laakiin kuwa badan baa laga yaabaa in aanay tegin. Ma isleedahay ninka muddada intaa la-eg dalka kasoo maqnaa uu ka saari karayaa dhibaatada maanta, maadaama isagu dhibkuna ku soo dhicin oo had iyo jeer lagu tilmaamo leeyahay nin caruurtiisi waxbarasho haysato, caafimaad haysato, ayaa dalkii isagu doonaya in uu xukunkii uu ka qabto. Ma isleedahay marka way ka saari karayaan dadkaasi qurba joogtahay dibadda muddada dheer ku maqnaa? Laba dhinac waa laga fiirin karaa. Asagu personal ahaan, shaqsi ahaan, waxaa laga yaabaa inuu dhibaatooyin badan fuudsaarto oo uu la qabsashadii iyo dadkii xiriirkoodii iyo dhaqankii iyo macnaha muddadan badan oo dagaal ku dhacay dadkii xataa maskixiyan aysan u deganayn, waxaa laga yaabaa inay marxalo badan oo kulul iyo go-aamo adag looga baahan yahay inuu ka qaato oo ay soo food saaraan. Laakiin aqoonyahanka qurbo jooga ahi oo waxbartay oo dadaalay wuu ka saari karaa baan isleeyahay, cudur diidanna male. Inkastoo ay ku habboon tahay dad experience loo oo la baroobeeyey already inaan riski hore la qaadan. Haye sikri, aniga waxay la tahay qodobka Abukar waxaan ku xoojin lahaa. Runtii dad badan oo aqoonyahan oo qurbo joog ayaa dalkii tagay, laakiin weli waxaan ku adkaysanayaa waxaa meeshay sharaxaan dad la iswaafajin karo, qof dalkiina ka shaqeeyey oo 20-kii sanana runtii qayb ka ahaa horumarkii dalka, islamarkaana qurbaha ka tegay oo xiriir darka la lahaa. Marka waxaan qabaa anigu in dadkaasi la doorto. Waa hagaag iminkana waxaanu idinku duwaynaa magaalada Muqdisho iyo doorashadii madaxweynaha.